waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasi ah lagu jira dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah maadaama umadda Soomaaliyeed dhaban tahay marka sidaa daraadeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. waxaan soo jeedinayaa dhammaan umadda Soomaaliyeed deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan ku talagalaan si maaragtay u gaaraan midnimo dhab ah iyo in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan oo dhibaatada ku habsatay oo xorriyadooda iyo maaragtay sharaftooda meel looga dhacay si ay ugu xoroobaan. maanta waxaa la gaaray waqtigii la iclaamin lahaa. waxaan ka soo qaybgali doonaa haddii Alle idmo dhammaan siyaasiinta arrintaas ay qusayso. deegaanadaas ka soo jeedo oo taladooda laga maarmaynin dhammaantooda waxaa laga codsanayaa inay ka soo qaybgalaan. waxaa kale shirkaas muhiim ah inay ka soo qaybgalaan la'aantooda lahayn odayaasha dhaqanka, culimaa-uddiinka, aqoon-yahanada, dhammaan qaybaha bulshada kala duwan inay ka soo qaybgalaan shirkaas si uu noqdo miro dhal. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartoyga Cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami